Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh galab wanaagsan daawadayaal meel kastoo waa naga daawanaysaan dabcan waxaan gudagelayaa tabin toos ah kulan cirad xiiso badan oo u dhexeeya kooxaha kubadda cagta midnimo iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee raasan horyaalka dalka soomaali premier league fasal cireedka 2022-2023 labada kooxood midnimo iyo sidoo kale raasan waxay ka mid tahay kooxaha u dagaalamaya afarta sare ee horyaalka dalka ee Somali Premier League. Abdiweli Maxamed Maxamuud Cabdijoon waa macalinka kooxda kubadda cagta ee Raasan. Waa la bilaabay markan ciyaartu way bilaabatay, waxaana dabcan baaskii ugu horreeyay kubadda baastay kooxda kubadda cagta Raasan oo ku ciyaaraysa maaliyadda madowga. Iyaga wali ciyaaraya saaxiibayaal. Waa la soo ciyaar geliyay markan. Oh, Qatar! Laakiin may Raasan iyaga soo ciyaaraya. Raasriiga weerar ku jira afkor ee goolka meel fiican baa la soo dhigay markan Raasriiga haya oh wali waa khatar way difaaceen xidigaha kooxda midnimaysku markana waa halis Raasan bin bananka waliba waa free kick ama laadka xorta ah Raasan laakiin maya bananka ma haysan noqon saaxiibayaal oh Raasan laakiin ma haysan noqon bananka Raasan, ya salaam! Laacib kale magla xad ee kooxda kubadda cagta Raasan. Si fiican ayuu u soo ciyaaray markan. Raasan, afkor ee goolka. Wali waa Qatar. Baysan noqon laakiin. Qatar, Raasan, Yasiin laakiin maya. Bannaanka! Yasiin Aweys Maxamed. Cadil Xasan Xaashi. Meel fiican buu soo dhigay markan. Qatar, midnimo isku laakiin maya. Way difaaceen xidigaha kooxda kubadda cagta Raasan saaxiibayaal. Arbacada lagu soo laaban doono sida qorshaha uu yahay. Oh, khalad! Laakiin maya! Penalty! Darba jisa! Rigore! Aynu eegno. Mugisha! Goal! Laacibka lagu magacaabo ciyaar yahan Mugisha ayaa ugu dambeyntii shabaqa gaaray. Waa kuwa safar salaama dhahaya laacibkooda ciyaar yahan Xasan Cusmaan Xasan ciyaar yahan Mugisha. Horta waxa loo dhigay ayaa waxa uu sarifay gool, waxa uu bedelay gool, inkastoo runtii gool haya Cabaas uu raacay. Gool haya Cabaas aad buu raacay, haddana ma aysan noqon. Raasan gool minimo waxba minimo isku way soo ciyaarayaan. Shalay waxa cajiib ahayd ba golahayi labaad ee geeska Afrika markii dhexda uu ka ciyaarayay. Ya salaam, qalad meel fiican baa la soo dhigay markan. Afkore goolka way soo gelayaan markan iyaga weerara Raasan, laakiin ma aysan noqon. Jibriil Ageyn, ya salaam Jibriil Xasan Fariid, meel fiican buu soo dhigay Jabra Mugisha. Ya salaam, beautiful, beauty, beautiful goal. Allah maxaa uu ahaa goolkan oo qurux badan. Jabriil Xasan Fariidi Mugisha ayaa soo wada ciyaar ugu dambeyntii shabaqa la gaaray. Markan waa Mugisha, markan waa Jabra, meel fiican Jabra Cabdiwahaaw. Qatar laakiin maya. Ya salaam, kooxda kubadda cagta midnimo saaxiibayaal. Iyaga markan weerar ku jira, way difaaceen Raasan. Markan waa midnimo. Ayman, afkare goolka Ayman, laakiin maya bananka. Bananka ugu dambeyntii, laadka xorta ugu dambeeyay. Qatar, mar kale waa midnimo. Ugu dambeyntii ciyaartii way soo ilaatay. Midnimo waxba, Raasan 2 gool. Nabadgelyo.